maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ugu baaqay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqnaa degmadaasi in ay dib guryahooda ugu soo laabtaan sida ay warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyeena Nimco Maxamed Bashiir. Degmada Daynilo kamid degmooyinka ay sida aadka u saameeyeen dagaaladii Muqdisho ku dhaxmaray dawladda iyo dhinacyada mucaaradka ayaa waxa ka bilowday hawl dib loogu dayactiray dhammaan dhismayaashii dagaalada ku burburay. Gudoomiyaha degmada Daynilo Xiriir Muxdin way weheliisay gudoomiyaha degmada Warta Nabada ayaa kormeer ay ku sameeyeen hawl ballaaran oo lagu dayactiray wadooyinka degmadaasi oo ay xireen geedo kala duwan kadib waxay ugu baaqeen qoysaskii hore uga barakacay degmada Daynilo inay ku soo laabtaan guryahooda ayna qayb ka qaataan hawlaha bilic soo celinta degmadaasi maadaama amaanka degmadu uu yahay mid la isku halleyn karo. Geedahan aan falaynayo waxaan ummaddu waxaan rabaa inay fahamto nagala shaqeyso ay nagu soo dhaweeyaan ay ka qayb qaataan sidii maaragtay jeedku ay bixilahayeen arakaabin loo saari lahay meesha waa ogtihii waxay ahaa jirtay dhibka ummadda ay ku qaba jirtay dhibaatadii ka jiri jirtay shabaabka dadka ku dhibaatay jiray alxamdulilah rabbil caalamiin waa laga raystay waddanku waa nabad hadda waxaan rabaa nalaynta in laga qayb qaato cid walba gurigeeda ay ku xirto laambad ay ku xirto si ay iftiinkii loo helo amniga uu nadiifo noqdo waxaan rabnaa marka jidadka guryaha ku xira laambad ku xira dhulka dhisa ka daaya jingadahan filtarada badanne lacag waa haysatiina dhista guryihii dhulkan dhista waxaan leeyahay oo dadka ugu baaqaya cid kasta oo Daynilo dhul ku leh in ay dhisato dhulkeedii hadday dibadda joogto ay adida ka joogto soomaali waxaan ugu baaqayaa inay dhulkan yimaadeen ay gataan ay dhistaan cid kasta soomaaliya dhulkan iskala shaqsi dadkooni ulama jiro cid kasta adiga karta bilix soo celinta gobolka Banaadir waxay quseysaa dadka degan ama maamulka gobolka Banaadir sababtoo ah magaaladan waxay ahayd in lagu soo celiyo waxay mas-uuliyad ka saaran tahay gobolka Banaadir gobolka Banaadirna khaasatan degmooyinka dadka shacabkooda degan waxaa la rabaa marka inay gacan ku siiyaan guryahan sharci darrada ee wadooyinka laga dhistay 20 sano ay kusoo nacfinayeen cadaalad darre ku dhisnaayeen maanta hadii la jabiyo ha ku qancaan wadadan waxaa iskale qof kasta oo soomaali ah meel kasta uu jiro wuxuu ku leeyahay marka qaadu dariiq looma baahno 22 sano magaaladan waxay ku jirtay dib u dhac waxaa la sameen tuulooyina la sameen maanta caasimadii la tartamay laakiin dadka shacabka degan iyo maamulada hadday wada shaqeeyaan oo isgarabsadaan odayaasha dhaqanka waxay ku mashquulsan yihiin qof si siyaasad loo geyn lahaa loo garab istaagi lahaa ku mashquulsanaada gobolka Banaadir sida bilicdiisa loo soo celin lahaa maamuloyinka degmooyinka la shaqeeyaan shacabkan waxaan uga mahadcelinaa sida ay maamuladooda u garab taagan yihiin nimanka nabadiidka hadii jidadkan inta la wada sameeyo nala lagu wada xiro dib uma soo noqonayaan guryaha xitaa markii laga kireynaa waa in qofka la ogaadaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu degan yahay iyo wuxuu yahay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.